Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waa waray saaxiibkay waalidii la walaal dhig badan ka daatay qoladan la yiraahdo Zombie Walking Dead aad dileen. Walaanjiida saaxiibkay. Wariyayga qabtay baa ay hooyo maxay dhalaysadaan dhibkan maray. Magacaygana waxa la yiraahdaa Xamdi. Markaas saaxiibkayna waxa la yiraahdaa Cabdi wuxuu wataa xabad. Kalaax ninka aanad dilaaye ha ii soo dhawaada bal wax yar oo ii soo jiraana heedhe soo car xabadaan ku bilaabo marka. Wariyaha maaniga qor ii soo qaadanaysa aqoon ma ii leedahay aniga Walking Dead la yiraa anigana cabsi badana igu jirta. Kaala wariyaha madaxaada ii dhiib qaqaa madaxa dhanaan ka siibay. Aaw madaxaadan ku casheena madax waa soo qaaday waxaana ku tuuray dhinacaas waxaa bilaabay gabadhii inaa raadiyo gabadhiina dhinacaana isku qarisa oo lama arkaayo saaxiibkeena meeshaas uu ku dhinta allay badbaadi gabadho ku hayso baalkii aragto soo socdo ha kala xabal dhinacaana mare wuxuu ii daba socda aniga meelaha ka galaaba la ahay ha dhinacaana waa kana haddana uu soo socda. Anigoo yaaban oo isla caawa ama lagu dilaa wiil saaxiibkii ay yimaaday wuxuu igu yiri soo bax waa israacaynaay meeshan waa halise. Sida uu wada soconay waxaaba aragnaba kii saaxiibkii ahaa oo meed ah oo la dilay bahalkaanana dilay bahalkan ummadda dhan wuu dhameeyey qaybtan waa qaybtii koowaad qaybtii labaadana ballana.